All right, mahadlayno. Ilaa iyo aad. Mahadlay ilaa iyo aan arko dadka oo soo galeno. Bam bam param badiradan. Bam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatu. Waxaan salaamayaa akhyaarteeda meel walba joogto. Akhaare, waxaan ka codsanayaa wax soo qora si aan u ogaado inaad joogtiin. Please and please, waxaad tiradan haddii kale text waa xidhanya, waa iska baxaya aniga Facebook dhan. Gruubkayga kama soo gelin baryahaasoo dhan, because lacagtii la iga qaaday, lacag baa laiga bixiyay, maogtahay koraska. Marka dadku waxay dhaheen Facebook iyo waxaasoo gelin. Akhaare, bal wax soo qora please. Oh my god. Harry, let me see. My husband baan dhahayaa. Skaad moolib qoosi. Skaad moolib qoosi din telefon. Qoli go in bomin live. Viste. Ya kaik si comment. Akhaare, wallahi commentiga ma ucheedu. Waayga xulayan commentiga maanta. Ma ooya. Akhaare, wax baan rabayna nii sheego. Waxaan nii sheegaya. Waxaan idin leeyahay horta asalaama. Moolib qoosi commenti. Bal commentiga halkan ka eega odaygi telefoonkiisa bal hadda sugano. Oh my goodness. Ha, waan ku maqanaa. Naciima bilaa makeup iyo nuur. Okay, waa imaqashiin. Waa u jeedaa, wallaahi waa u jeedaa. All right. We can got heard, I said. Masha Allah, waa ii jeedin, walaalo ma idin maqli. Aniga ma commentiga halkaa ma ku arki kari, laakiin odaygeyga telefoonkiisa waa u jeedin. Commentiga waa kaasa. Laakiin meelaha kale dhan kuma jiro. Akhaare, horta waa idin salaamayaa. Horta waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka dacaleysa ka joogtiin, walaaleen waa idin salaamayaa. Salaanka dib akhyaarey waa soo laabtay, waa imaaday. Waa ujeedin makeupkii baa laygu soo barbartay. Makeup baa laygu barbartay oo calaashan. Algayti? Oh my god, okay. Sagoya uud odayga wuxuu rinayaa ka bax meeshano. Alla, maxaan sameeya waaye? Maxaan sameeya akhaare, wallahi min akhaare, wax yarun baan rabaa inaan idin sheego, because ma jeed horta commentigiina waxba. Facebook waa ila dagaalamayaano. Waxaan rabaa inaan idin sheego, horta waa soo laabtay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ducadiina ilaah waaye aqbala. Okay, number one. Number two, waxay igu dhahdeen social mediaha ma geli kartid, because iyaga lacagtayga bixiyay. Marka waxay rabaan inaanu barano waxyaabaha lacagta lanaga bixiyay. 16,000 oo deensha ayaa lanaga shubay, calaashan iyagaa shubay kuwa makeupka traininka. Marka 16,000 marka shubeen, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad waxbaratid, ma rabno inaad midiyaha gashiin oo bla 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 bla, saasay nagu dhaheen moogtahay. Taa waxaa ka sii daran walaalayaal, hadda xabad foundation ima marsana, smoky eyes only ayaa imarsan. Smoky eyes kana gabadh baa ii samaysay. Marka akhyaare, waxay dhaheen diyaaraddii bay naga bixiyeen, hoteelka bay naga bixiyeen, cuntadii bay naga bixiyeen oo gaadhaysa 25,000 oo korone. Waad aragtay Mareykanka, New York qaali waa. Waxay kaloo naga bixiyeen lacagtii maxay tahay calaashan kooraska lagu gelayeen, ayagaa naga bixiyay tigadhadii. Markase waxay dhaheen qof walowba social mediaha ma arki karno, aniguna qof iska caanaan hayo calaashan social media tacaan ka noqdo oo dad kuwan xataa maxay tahay glaska wada dhigano, waynala wada joogaan oo calaashan way yaqaan inoo meesha bay kala socdaan. Dabeedna waxaan isla dhowyan lagu eriyina Naciima, ceeb weeyaan Facebook gabaha soo gelin badi, meelasan ku seera xadxadi jirayno. Laakiin hadda free maan waa inaan hadlo, inaan wax kasta sameeyo, inaan la sheekaysto, waa idin xiisa. Talabaad, baritoola insha allah aroosaa jiro, caawa aroosaa jiro, gabdhayan rabe inaan makeup u mariyo insha allah biidnillahi kariim. Life baan soo galaya mar dhow, meel kalaan ka soo galaya, because I think inaan pagekayga kasoo galayo waa groupkayga. I don't know maanta wax kasiya, waayo waxaan rabaa inaan su-aaliina ka jawaabo. Marka akhyaare, waxaan rabaa inaan idin sheego waxyaabo fara badan baan soo baranay. Waxaa ka mid ah, waxaan soo ogaaday wejigeena haddii aad rabto the best makeup waa inaad wejiga la arko, waa inaan lagu qarinin. Waad aragteen khayaara hilibka, maxaan dhahaa filim baan idin soo saaray, filim maaha, cajal yaro aan duubay baan idin salkan idin soo geliyey. Cajalka waad aragteen, lipstick xataa ma ii marsana lip gloss, ama waxaa ii marsan dufan. Dufanka ma taqaani, dufanka maxaa la dhahaa, dee waxa waaye calaashan sida sida maxaa la dhahayey hay bashi ahayd
lip gloss iyo vaseline iyo waxa ay marsan waxaan idin soo bartay Soomaaliye hadda arki lahaydeen oh my god علشان makeup ka waa waxay ku leeyihiin waxaan soo baranay foundation baad marsanaysa foundation ka waxa la rabaa in jirkaaga la arko still waa inaadan jirkaaga qarinin baa lagu leeyahay baa dikra waba ku dilaha waxani war waxaan soo bartay war ma idin moog war waxaan ayaan u soo bartay Soomaalida idin kan idin soo bartay okay marka akhyaaray waxa far badan baan soo bartay ma sha Allah barakallahu tabarakallah oo aad iyo aad wallahi waa naxsan oo amazing ah training kira insha Allah wuu si soconaya training wuu si soconaya wali ma dhamaanin December insha Allah December buu noo dhamaanaya inta ka horeysana intense that we see training marwa maalin walba joogo ayaan insha Allah sameynaya every single day baan sameynaya khayare waxa jirto ma idin sheega horta waxa soo dhanba idinka idin soo baranaya waayo waan jecla walaalaybaatiin talabaad karaahi weeyaan dadku marka ay khayare horta dadkan oo dhan ma arkay salaam aleekum xataa ma dhigi kari because comment way ka xidhan yahay ma arki karo bal personal page kayga ayaan kasoo galay mar dhow insha Allah bidnillaah khayare waxaan anigu smoke eye gana ma marsanay gabadh baa ii marsay dhinisha oo jeedi ilaahay amarkiisa sa igu waday ma jeedin khayre I think she did a good job laakiin waxa waa waxa sameysay wax la dhaho precision and color wash wax la dhaho ay sameysay amazing aho laba isku jiro shalay waxaan sameeyay wax la dhaho precision maantana waxaan sameeyay precision and color wash with and smoky eyes can you hear me guys I just practice my English and that's why I'm talking the English to you guys so this is kind of smoky eyes and precision actually color wash so we were training and training naaf Soomaali ku hadal la arabka ba muruq baa way galayno khare mahad kari commentiga ma arki kari dad kasto ay salaamay commentigina ma arko commentiga dhawayga xidhay laakiin waan baxayaa marka akhyaare dad baa balansaday intii aanan bixin dad gabdhaha waxay dhahayeen walaalay makeup no mari علشان aan rabeen aan makeup u mariyo anigu waxaan jeclaa qofku marku balanka iga sameesto inuu balankiisa ku yimaado not because of lag laakiin qofka balankiisu qaali weeyaa qaali anigu waan la xiriiraa dadka waxaan dhahaa sawma balansanin wali qaar baa waxay ku leeyihiin maya walaal arooski waaba ka baaqday aniga dhan arooska dhan uma socdi haddana ma soo jiray wallahi qaar oo dhahay walaal waa imaaday saakan xataa qaar u diray you know that's not nice walaal yaa qofka hadii aad baaqato maalinta warsad ogaata la dhahaa walaalo calaashaan in ma ku iimaan kari laakiin waska Soomaali Soomaalida waa hu du du hadada nayaarayn USA waa ku soo buurtay ma jeedin wallahi waxad mudda ina halkan aan baalkayga soo baxayno no that's okay khayaare waxaan kala idin sheegayaa inanti walaashiyan ahayn noor boqoti maaday inan faisal ee hoti maaday waxay haysaa productiga Mary Kay makeup ka iyo wajiga la dhaqaayo iyo gacmaha la dhaqaayo gacmaha Niciim ma aragtay madawga ka batay laakiin hadda waa ladnaadeeno that means nadiif hay noqday nadiif madawga aniga oo dhashay aan black magac ma jeedin wajigeegi gacanta isweegi marka akhyaare inanti makeup ban palette nahay dha I don't like meshin weyn salulato aba qarinaso gaadi waxa ii soo dirtay inanti palette yar baan ka soo qaaday ay shadow gas oo hadiyad ay igu siisay masha Allah so waxaan rabaa inaan teri gareeyo taas marka hadii ilaahay ka dhigo marka indhaha iyo meeshan dhana way xanuunayaan because the every single day maalintii afar look ba indhahayga mar walba laga masaxay hadana la marinay halka dad saa ii taabato ma aragto I'm so tired baanahay my god marka xeeray bal waxaan bar teri gareynayaa personal page kaygan hadda live ka soo galaya waa eegaya inuu shaqeynayo okay
أما هل كان كسر نقول هي just want to chat بنا. السلام عليكم. Love you.